السلام عليكم تيمور وشرف، سور الوادة. ما انتي مقال قلع عصب، ما انتو حان سميسانينا حواجي اسكو دردر اهو ان قرقينو كو سميسانينا سيان اوغو مارن حواجي ذا لغو قد بنانكا مارك قارنا وقتي انو قو سيف قروبو سيان وقتي بدن او قادن اما ادون اما او نوغو يرادو وحاو دان وحاو قو مار مكرتا انا قرقاد كو سميسيت اي نوع حواجي او باهنتا ها دارتو كلونا كو سميسانينا بريسا كو دارن كرتا een jikin iyo wax walba hooshuna dhagdhag bay noqonaysaa ma garatay ma fikiraysid xawaaji malahan waxa malaha ma dhahaysid wixii ka hor imaad waxa waay arf arftaada saarnay marka waxa la arkayna qaabka u sameysaneeno ee meeshan dhan waxa igu ku jiro aragtaan xawaaji buur xawaaji ruub filfil qarfo heel een maxalla calenta xooga arf inoo siineyso marka calentu iska deen karta hada doontid ee ay nooc oo suuqaas lagu gado oo bariis lagu arfiyo ee waa kusoo gadanay ma fahantay qarfii heelkaas muhiim waay calentaasna gadaal ah araba ina ugu dar ina dabka iga badato marabi ee dabka waxa waay calentaas wax yar ina dabka aragto kaliya araba aragteysa u dareeno marka asxaabey waa timir iyo sharaf waxa ay ku taqaaneen wax fudud oo faa'iido leh dhaqaalahan waxa waay in badan waa kasoo hadle dhaqaalihiina habadaha laga taxadaro hooyo fikirto oo dhaqaalaheeda ka fikirto oo wax walba ay u baahan tahay oo asaasiyad gurigeeda soo dhigato oo mar walba hadii marti u maado inaan fikirin hadii carcaraf iyo wax ay ku yaalaan inaa bariis iyo hilib kasoo turto cabitaankooda u qastid yaa casiradoodana ka daba geysid wax weyn kuuma qaadanayso ma fahantay laakiin si hadda fikirto maanta maxaa sameeyaa marti ay imaado goorma suuq aadaa xabahar carcaraf iyo mataal xawaaj imeyaal wax imeyaal nothing hal mar bax bakara aad wax alla wixii aad baahanta baradho basal xawaaji halka nuucyada iska duwan keenso 3 bil 4 bil yaa isticmaalkaadi ku xiratay mo baahnaanist baasto bariis wax walba ku dari kartaa hilib kaloon waxaan ku yiri wax aad daafisid malahan muhiimadu waxa waa carcaraftas inaa heshid bariisku wax carfi waa waxaan ma fahantay ay nuucani maqra maraq canjeelada aan ku cuno xataa waa ku darsadaa sababtan waxaa waaye carabtiisa marba ka maarmi ma fahantay staarkan waa ka maarmi kartaa midkan xidiga mal u eg waxaa waa muhiim ahan muhiimadu wixii adi ku anfaco soo gado isku dardaro caagad ku shubo meel dhigo weliba xataa waxaan kula talinaa dhalada waxaa waa maasha allah ee ma ku huuraayaan waxaa waa meeshaa dhigtid kaa iska arag waxaa waaye ee wax ma halaabo caagadaa ku shubtid ma halaabo waxaadoo dhan waxaa meel inta dhigatid ogaa taqaanid malahan laakiin maalinta waxaa gabdhaha dhan warbaleemkii fikirka waxaa keen maxaa karaya maxaan ku daraa siduu noqda waxaas iska daaya mar wooyina tiin waxaa ku dhahay dhiirgelina meeshan loo soo geliyay muuqaalkan ani isdhibo hal mara baxa warbaleem dhan buu iska ilaaliyaa waxaa meel dheed muxaadaro oo dhiirgelina dhageysanaa maamo haddow dhimato waxaa la 130 sano ku dhimatay hay maxaa amriga maxaa u gaarsiyaala xal caanay badsan jirtay kadibna maxaa la iska dhowl cadeyn jirta stresskii walwalka dhan ay iska yareen jirta faandeen marka anagana problem aan ugu badan meeqaal dhaha gabdhaha mise waashte saas waaye kadaa kada nothing war waxaan ku dhahay naftaada ka taxadarto wax kasto naftaada ka horeyso dhaqaalaha gurigaada adaa maamuli karo adaa wax walba meel dhigi karo adaa lacag seef kareysan karo adaa wax kala qorsheyn karo ma fahantay wax walba waxaa waaye maareynta lacagta iyo waqtiga maarintiisa la isku dhaafay adduunka hadaadan waqtiga oo maxaala maarey karin waxa waaye oo lacagtana maarey karin noloshaadana ma maarey kartid muhiimadda horta waxaa waaye mar walba wax muuqaal idigula soo geliyaa waxay tahay inaa fadhiga ka kacdaan oo meesha wax walba un sameysaan ma fahantay ee waa soo dubta hadda saas soo noqo dabka ma ka bedinaysid makiin ay makiin ku yaala oo maxaalaha wax qalalan lagu shiida a kusoo shiidanay ma fahantay dheg dheg waa soo kala tuuranee budaha kasoo dhigane kadibna waxaa waa cidaa taqaanid malahan meeshaadaa kasoo shiidane waa ku shubanee dhaladaada ku shubane maxaalaha daartid waxaa ku darsan kartaa waa kana anu soo shiiday maasha allah waxaas kaloo soo diyaarsaday toonkii meeshaasa kusoo diyaarsaday caagadaasa kusoo shubtay xawaajigu sidiisa waa kaayaha xawaajigan waxaa ku darsan kartaa marka xawaaji gaari qofka dad jecel aa jiro oo ku darsado ani xawaaji ma jeceli xawaaji kal gadaalaa ka arkaysaan insha allah aa ku darsan doono tuunka idin sharaxooya tuunka saan u diyaarsa hol fudes waaye wax walba kala tuur waa idin dhahooya waa kana xawaajiga kan waxaa waaye karsa caleen iyo xawaaji bubur la isku shiida ma fahantay carafkan keligiis hadaa isticmaasha xataa maasha allah aniga gasacmankaas oo gadi jiray waa maalintaa kan bartay waa karaysid hadda waxaa sameysta kana isku darana waxaan ku yiri muddo iyo oola ma fahanto wax walba waa ku daraa maasha allah waa kasaas u yaala asigana waa budo adi xawaajigaa doontida ku dara kartaa oo haysatid
مهم معهن كان إنه هيستيت دارت كان كل جزء استعمالي كرتان أنا لك عرفت جزء أستعمله لو يقوله كده ابن حواي وقود الترصد وحلى محلة يشيك إيه يرانا مروي أنت صنف أنت سوق لا يا لدرن مركز حابة مهمة وحواي إنه مش كقاعدين ديرقل إنه إذا نقيو إنه وش نسود يرستان لعكتين إنه بخمسة تان أو قرح ستان أو وش نمل إجتان وما شاء الله كالسك أرق أو نقطان فأنتي إنه كسر لبك كلر قرح بدو مصانق إنه كلر كان حاو ملسود دبين أو ملينا مركا حواجي آدم دبين ساسوا كان كل جيس مركا حواجي دقار مرا هاد كان كي كوري أسمي سناي مدبين دبك وحدا مصارين سيدي سامحا لها يعني تأسكو وشيدي مد استعمالها هاد لو إغلا ماذي بهارات كان بربروني غاشيدني وإيالا مقدراي أنا قوني أستعمال أسيقاني وحاواي مركا سامح وديار ستيت كالطور أعلى دها مانتي نتعبي أصحاب تقصب مصوري دوادا موقالة مالدر غارسية مرو شرف وإذين سلامي أصحاب تقالي وقرح بقد مركستو جوكتان وحايدي ليا سوري دوادا كانال كسو دوادا لاك يكومنتي إشارني يا نو شرفة أنا قدن شرفتي نجعل لي محسنتين باباي سلام.